waxaan salaamayaa wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga oo dhinacayga taagan gudoomiyaha degmada howlwadaag gudoomiyaha degmada wadajir waa bari iyo gudoomiyaalka degmooyinka kale ee jooga walaalkay cariif oo isagana ah nin aad isu dheerahay haddana isagu meelo badan matala gudoomiyaha gudoomiyaashooda waxaan salaamayaa siyaasa cabdulla telefoon oo isna dhinacayga taagan waxaan salaamayaa dhallinyarada degmada kaxda waxaan salaamayaa ururka hooyooyinka waxaan salaamayaa saxaafadda waxaan salaamayaa dalxiisayaalka waxaan salaamayaa dhammaan shacabka ku nool gobolka banaadir 17 degmo iyo 3 deegaan oo leh maanta kusoo dhawaada dalxiiska degmada kaxda kasoo baxa ciriiriga iyo muxuu ahaa jaamka una soo baxa dhulka cagaaran ee quruxda badan ee greenka ah imaada saxaafaddana waxaan leenahay gaarsiiya shacabka meel kastay joogaan haddaba 4 milyan ee gobolka banaadir ku nool waxaa leenahay kaxdu waxay leedahay dhul qurux badan oo wanaagsan oo jawi wanaagsan leh oo amni ah oo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo maanta aad ku dalxiisi kartaan waxaa mahad leh ciidamada cusub ee degmada kaxda la keenay oo dhammaan gobolka banaadir waqtigii dalmo la keenay ee ciidamada amniga degmada kaxda iyagana waxaan leeyahay guuleysta iyagaa suurto geliyay inay sidan loogu dalxiiso intaanoo qof ay isugu yimaadaan aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay shacab weynaha meeshaan imaaday iyo qolada iyo amniga laamaha amniga dhammaantood iyagana waa u mahad celinayaa dadka waqtigooda noo soo huray inay nala arkaan waan u mahad celinayaa waxaan leeyahay kax cagaaran kusoo dhawaada kax cagaaran kusoo dhawaada kax amniga kusoo dhawaada kax cagaaran kusoo dhawaada kax amnigana kusoo dhawaada qof kastana waa u furan tahay maalin kasta oo itiniina dalxiiska degmada kaxda waa jira maalin kasta oo itiniina maanta insha allahu tacaala laga bilaabo waa jira degmada kaxda dalxiiskeeda waana jiri doonaa soo guuleysta ayna leenahay soona dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullah maalin kasta oo itiniina iyo maalin kasta oo jimca laba maalmood gadaal lagu qabsado laba maalmood ka dhigeyna maalin kasta oo itiniina iyo maalin kasta oo jimca waa jiraya jimca kastana waa imaan kartaa itiniin kastana waa imaan kartaa dibku xudimi aad igu qosloya maqan haddana waxaa ku wareejinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga cabdisalaan oo ganacsatada iyo wasaaradda uu margelin doona inay degmada kaxda dhul badan oo ganacsi iyo dalxiis iyo beere iyo wax kasta laga samayn karo hoteelo caalami laga dhisi karo inay